iyo wararka wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn waa hubaynaa si weyn uga hesheen wararkii iyo warbixinadii aynu ku soo gudbinay barnaamijkeygii subaxnimo iyo kii galabnimo inta daawatay way ku mahadsan yihiin inta aan daawanno waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan qodobada caawa barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah khilaafkii ka dhex jiray gudaha madaxda Israa'iil oo cirka galay kadib markii caawa uu sheegay abaanduulaha ciidanka in Netanyahu oo qorsheynayo inuu xilka ka qaado abaanduulaha haddaba xaaladu waa sidee askarta iyo siyaasiyiinta miyaa loo kala bixi doonaa wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa hadalkii Netanyahu uu ka sheegay telefishinka I24 ayaa carab weyn wuxuu ka dhaliyay gudaha carabta Netanyahu qorshihiisa ayuu ku sheegay inuu doonayo inuu qabsado webiga Niil ilaa webiga Furaat inta u dhaxaysa مصر iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo kulli Urdun iyo waa ku daayeen intaas waxaan ka dhigayaa uu leeyahay Israa'iil al-Kubra Israa'iisha weyn ayaa laga dhigayaa haddaba carabtii oo caawa aad u qaylinaysa maxaase laga qaban karaa qorshahan ma hor istaagi karaan carabta Israa'iil haddaba iyana barnaamijka ayaan xogihii ugu dambeeyay ku faahfaahinaynaa iyo Xamaas oo baaq u dirtay dowladaha caalamka gaar ahaan kuwa carabta iyo dalalka islaamka wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa intaan ku jirno haddii warar cusub ay soo kordhaan waan idinla socodwaada barnaamijkeennii habeennimo waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso qodobka ugu horeeya waxaynu ka dhigaynaa xiisadii u dhaxaysay madaxda Israa'iil oo cirka sii galaysa marba marka ka dambaysa abaanduulaha ciidanka ayaa hadlay goor dhaweyd wuxuu sheegay in Netanyahu iyo raggiisu ay qorsheynayaan inay xilka ka qaadaan waa tii maanta la yiri wuxuu saxiixay barnaamijkii galabtan ku soo qaadanay abaanduuluhu wuxuu ogolaaday in ciidamada ay fuliyaan go'aanka dawladda oo ah qabsashada Gaza laakiin muxuu leeyahay isagu marka annaga naqaanu leeyahay qaabka u fulinayn marka way shakiyeen Netanyahu raggiisu waxay yiraahdeen ninkan meeyda la shaqeynayo amarkii waa qaatay waa saxiixay waa fulinay laakiin ciidan u baahan yahay ciidankii kaydka loo yaraa u baahan yahay kan u baahan yahay odaga iska daba wareegay la rabay dhexda laga galiyo marka waxa la yiri Netanyahu wuu fahamsan yahay ninkan marka hadda waxayba ka joogtaa ninkan isaga dhanaan bedelaynaa marka waxa leeyahay qoyskiisa xataa Netanyahu ninkan way ku kacsan yihiin abaanduulaha hadda ka hor xaaskiisa ayaa tiri ninkan bedel wiilkiisa Netanyahu ayaa weerar ku qaaday hadda dhow isagoo leh ninkan afgambiyo maagan yahay xilka ka qaad marka abaanduulihii wuxuu leeyahay iyadoo qoysku ay horay iigu soo baxsanayeen haddana odagii wuxuu doonayaa inuu xilka iga qaado marka midan laakiin idin sheegaa uu leeyahay inaysan dhacayn ciidamadu inuu gacanta ku dhigo Netanyahu ma dhacayso leeyahay ciidanku nidaam siyaasad hawlay leh siyaasiyiintu hawlo iyo nidaam leh marka ninkii hore isaga ka horeeyay kan abaanduulaha maxaa xilka looga qaaday waxay isku dhaceen Smotrich bin Gavir iyo sida iyagu wax u rabaan inuu wax u sameeyo diiday sida ninkan oo kale wuxuu yiri ciidanku waxay leeyihiin siyaasad iyo nidaam dawladdu shaqo kuma laha dawladdu amarada keenay sida hawsha loo qaban lahaa ciidanka u taala ninkii hore la bedelay Hersi Halevi ninkii kana la keenay kanna waa kan hadda dagaal lagu hayo ilaa qoyskii Netanyahu ay ninkan weerarayaan marka waxa leeyahay waa imtixaan ilaahay iyaga uu qoorta isu gelinayo markii ay yiraahdaan Gaza hawl ka qabanaynaaba ilaahay dhexdoodu marka ka furaala leeyahay fawda cabsi kala shaki iyo dhibaato haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray haddaan idin la wadaago ninka la yiraahdo Zamir waxa uu sheegay Netanyahu inuu doonayo inuu xilka ka qaado kadib markii Zamir uu diiday inuu meel mariyo qorshaha qabsashada Gaza haddaba ma abaanduulaha ciidanka Israa'iil ninka la yiraahdo Eyal Zamir ayaa wuxuu sheegay Netanyahu qorshihiisu inuu yahay inuu isaga xilka ka qaado laakiin waxyaabaha la yaab kale wuxuu sheegay in abaanduuluhu uu yiri in Netanyahu iyo qoyskiisaba ay isaga bartilmaameedsanayaan oo ay mucaaradsan yihiin maadaama uu isagu ka hor yimid talaabadii ay doonayeen Gaza inuu ka qaado haddaba abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir ayaa sheegay
in markaa aanay marnaba dhacayn ciidanku in gacanta Netanyahu iyo Israel Katz uu galo. Okay, Israel Katz kuna waa midka wasiirka gaashaandhigga way dirirsan asagana waa tii uu dhaay xafiiskayga iga soo galin. Marka xaaladdu halkaasay baraysaa. Marka sheekadu marka waxaa leeyahay halkaasay marka baashu maraysaa. qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. qodob kale oo waxaa jira caawa carabtii oo dhan ay ka hurdilaada. ninkii Netanyahu waa waraysi wuxuu siiyey television la yiraahdo I24 oo markaa isagu Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. ninkan marka afka Yahuudda lagu waraysanayay sidii soo waraysigu soo galay sheeko marka waxaa soo dhaxgashay la leeyahay qorshahaagii ka waran Israa'iil al-Kubra iyo waxaas. Israa'iil al-Kubra waa wadnaawi waa la wadaa waana jiil iyo jiil waxay ku fakarayaan oo maalin Israa'iil ay dhulka qabsan doonto. dhulka markuu muxuu ka bilaabanayaa nahru niil ilaa nahru furaad aliir macnaa webiga niil waa Masar iyo dhulkan ilaa wuxuu qabsanayaa furaad meesha la yiraahdo webiga furaad marka waxa waaye ilaa Ciraaq iyo dhulkaas waaye. marka wixii dhexdan ku jiray Falastiin awla la cunay, Urdun la cunayaa, Lubnaan la cunayaa, Suuriya la cunayaa, Ciraaq la cunayaa, Masar taana lagu da'ayaa. waxaasa ninka wuxuu leeyahay maalin waa tagi doonaa. markaas carabtii oo dhan qaylinaysa. Sacuudiga hadhi, Qatar hadhiin, Urdun hadhiin caawa warqaba iska soo daba baxaya. Jaamacad Dawla Carabiya hadhiin waxbaa soo socdo qabab waxa leeyahay maxaa sidee ku dhici kartaa ninka warkiisa waa cambaareynayna ninka saas waay. marka waxa leeyahay horta aan idintu soo warbixin kooban oo laga qoray diirada liira sharqul awsad waxa leedahay Israa'iil al-Kubra waxa la yiraahdo ayaa waxa ay caraka dhexdhalisay carabta dhexdeeda. marka Netanyahu hadal uu sheegay ayaa waxa uu ka xanaajiyay carabtii. haddaba marka waxa leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in muhiimadda taariikheed ee ruuxiga ah ee Israa'iil al-Kubra ay tahay mid aan laga noqonayn taasoo carab ku abuurtay carabtii iyo cambaarayn ayay ka bixi laayihiin. haddaba waxaa la sheegay in Netanyahu oo waraysi siinayay telefishinka la yiraahdo I24 ee Israa'iil laga leeyahay in xulamka ama riyada Israa'iil uu yahay inay hawsha markaa qabato marka ajiyaal ama jiilal soo socda ay mar hawsha ay hirgeli doonto ayaa leeyahay oo la qaban doono. marka sheekadaas marka halkaas ay maraysaa. sheekada marka halkaas ay marayso oo telefishinka I24 ka sheegay. marka waxa leeyahay ninkan intuu ula jeedaa. marka Al Jazeera aan idin tuso telefishinka Al Jazeera ayaa isaguna sii faahfaahiyay wuxuu leeyahay hadalka Netanyahu isagoo xasuuq iyo gaajaysiin ku wada marinka Gaza uu haddana sheegay ayaa wuxuu yahay hadal dhinaca kuwa mayalka adag ee Israa'iiliyiinta ah. waxaana la sheegay Israa'iil al-Kubra inay markaa ka bilaabanayso sida Al Jazeera ay qorayso ninkan hadalkiisa iyo kharadadii hore sida ula jeeday nahru niil webiga niil ilaa nahru furaad webiga furaad la yiraahdo sida iyagu ay aaminsan yihiin. intaas wixii ku jira Yahuudda annaga iska leeyahay. Masar, Urdun, Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Falastiin halaasaan ku habsanaynaa. waliba webiga furaad wuxuu jiraa ilaa Turkiga qaara laga soo jiidanaa laftirkiisa. marka carabtii hadday marka indhaha kala furayaan muxuu ka wadaa muxuu ka wadaa macad. marka waxa waaye ninkan hal mar hadduu wax cuno waa dhurwaa aw waraabo waa soo socdaa ham taasoo ku haya. gazadan hadda la hortaagan yahay hadduu cuno ma inta ku joogsanaya may wuu sii sheegay min nahri niil ilaa nahri furaad u dhaay. ninkii qaylna ha qayliyo maalin jiil iyo waxaan qalbiyadeena ku jirtaa yiri maskaxdeena xulamkeena waa yiri xulamku waa riyadeena waa yiri hawshaas inaan maalin gaar. carabtii marka ayay u taala meel ay ka baxaa sheekadu marka halkaas ayay marka maraysaa. waaye qodobka kale ee caawa barnaamijka aynu ku soo qaadanayno wuxuu yahay maanta dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay Gaza
dad fara badan ayaa shahiiday qaar cunooyinka iyo waxa kale iyagoo raadsanaya qaar waa la duqeeyey Israa'iil marka maanta duqeymo badan ayay ka samaysaa leeyahay haddaba aan idin tusoo warca oo la soo saaray 89 qof ayaa shahiiday Gaza ilaa aroortii saakay laga soo bilaabo haddaba warbixin ay soo saareen cisbitaalada magaalada Gaza ayay ku xaqiijiyeen 89 qof oo Falastiiniyiin ah ilaa aroortii saakay in ay markaa ku shahiideen iyadoo markaasi la sheegay 52 kamida dadka shahiiday xaafadda la yiraahdo Gaza ay maartay ku shahiideen waa meesha ay u soo socoto ay leedahay waa meesha dadka ugu faraha badan ee Gaza hadda ay joogaan xaafadda Gaza la yiraahdo xaafadda inay baabi'iyaan ay rabaan waa xaafadaas qadar xayisiisa kadib Xamaas oo war soo saartay ayaan Arbacada oo Khamiis ay soo galayso qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu joognaa Xamaas war ay soo saartay ama baaq ayaynu barnaamijka qaybtan ku faahfaahinayna haddaba telefishinka Al Jazeera ayaa goordhow qoray Xamaas ayaa ugu baaqday isu soo baxyo caalami ah oo ka dhan ah Gaza dhibaatada lagu hayo in markaa la sameeyo xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ummadeena ay tiri iyo ummadaha caalamku ah ay wadaan isu soo baxyada kooxda ah ee ka dhanka ah cadawtinimada iyo xasuuqa iyo gaajeysiinta ka socda Gaza maalmaha Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda halkiina ka sii waday tiri mudaaharaadyada way toddobaadkii hore saas oo kale ku baaqeen ilaa Jimco Sabti Axad waata halkan ka soo gudbinay gaal iyo muslimba ay soo baxeen haddana waxay leeyihiin meesheedii loo taagantay Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda soo socotana mudaaharaad soo baxa ku muujiya dareenkiina inaa ka xuntihiin waxa dhibaato ah xasuuq gaajeysiin waxa ka soconaya Gaza haddaba marka barnaamijka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay idinkuna bal fakarkiina aragtidiina aad bay muhiim u tahay ka qayb qaata like gareey oo share gareey barnaamijka haddaad cusub tahay subscribe ka kay loobi YouTube ka Facebook na follow gareey inta aan mar kale kulmayno asxaabay nabadgelyo